madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray shir dib loogu eegayo tirada dadka magangelya doonka ee ku sugan deegaanada Soomaaliland. Kulankaasoo ay soo qaban qaabisayada barakacayaasha iyo qaxoontiga ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada qaranka, shaqaalaha kala duwan ee hay'adda qaxoontiga ayaa ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif, iyo mas-uul sare oo ka tirsan hay'addaasi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliland ay ku sugan yihiin in ka badan 12,000 oo qof oo qaxoonti ah. Runtii barnaamijkan maanta aan idinku yeernay waa barnaamij la xidhiidha arrimo fara badan oo khuseeya bulshada Soomaaliland, oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee la midka ah. Diiwaangelinta halkan lagu bilaabayaa, waxa aanu xog ku haynaa xogtaasoo aan xaqiiqo ahayn oo wax la taaban karo aan ahayn inay waddankeenna joogaan tiro qaxootiya oo ku dhow 12,000 iyo magangelyo doon isugu jira. Maxaan u leeyahay warkaas in aanan xaqiiqo ku sheegi karin, in aanan hubin karin? 1,919 ilaa iyo maanta ayaa dadkaasi la diiwaan gelinayay. Dadkaasi waa dad ku bilooma, marka hore prosesska ku bilooma inay noqdaan dad magangelyo doon ah. Dadka magangelyo doonka ah ayaa marka dambe dib u hubin lagu sameeyaa codaynaan mashaakilkay ka cawdeen, ama markii hore ay isku diiwaangeliyeen yihiin dad magana oo dhulkan Soomaaliland ama dalkeena Soomaaliland rabaa inay ugu noolaadaan si nabada. Qaabkaas waxa la yidhaahdaa qaab RSD ba la yidhaahdaa, waa Refugee Status Determination. Waa go'aanka gashan waxay soconaysaa muddo 7-16 cisho ah. Waxay bilaabmi doontaa hadii ilaahay yidhaahdo Britole 26-ka bisha January 2020. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada oo iyaguna tibaaxay. Aad iyo aad u soo dhaweynaya in ay noqoto dhaatada qaxoontiga Soomaaliland ku sugani qaxoonti laga maamulo dalka Soomaaliland gacanteena ku jira, aanuna la mid noqon oo aanay u arag UNHCR iyo kuwa la midkiihi in ay isku mid yihiin qaxoontiga Hargeysa ku nool iyo ka Muqdisho lagu haya, ee ay ula dhaqmaan sida hay'adaha kale ee caalamigiiba ama wadamada kale ee dunida ka jira donoriskiiba ay ula dhaqmaan waddanka Soomaaliland. Meesha ku jirta waxaa loo soo bedelay qaxootiga waddanka jooga, waxa la yiri waxa dhiganaysaan iskuulada publica ah ee ay dowladdu leedahay. Qofkii iskuuladaasina waa bilaash, markaa bilaash ku dhigta dadkii qaxootiga qaar baa yidhi maanagu ma gelino kuwaalitigooda, waana sheeka suuqa martay oo ay cid ku danaysanaysay iskuulada dowladdu kama kuwaaliti liitaan. Afreyska marka la isku eego celceliska iskoorka intay buu arday kuwani keenay iyo kuwani keenay waa equal. Qaxootigu waxa weeyaan oo ahaa diinteena bayna farasay inaan u eegin diin iyo midab aynu soo dhaweyn, waxaana lagu gaadhay jareefa lagu gaadhay muxuu ahayd in la soo dhaweeyo Geneva Convention. Jawaabada maqlaysayna Geneva Convention iyo kuwa lamid ah kuwa qaranku waxay sheegayaan qofka qaxootiga doorasho mooyaane codayn iyo doorasho la doorto mooyaane xuquuqdii kalena uu ku leeyahay qaranka iyadoo shuruucda kale qarankana la raacayo. Jeedinayaa hawshaa sidaa iminka UNHCR uu ka sheekeynayay program officerkeedu in la hirgeliyo oo la dhammaystiro, annaga wixii nagaga aadan wasaarad ahaan malaa waxaan u qaatay uun coddii meelun wax ka dee ku shaqan doon yeelan doonta haddii qaxootiga xataa magaalooyinka laga saarayo oo dhul la dejinayo waa ka qayb qaadanaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya sida la sheegay
saraakiisha amniga ee halka fadhida magacooda oo hay'ada kala duwan iyaguna ka socda ama ciidamada kala duwan ka socda aroo afkooda ku hadlaya. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkan oo aan ogaano hindisaha lagu hayo, aan ogaano haddii la yidhaahdo sidoo kalena wixii ka soo baxa aan la socono. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay. Hay'adda UNSR iyo hay'adaha kale kala shaqeeya, hay'adda qaranka iyo hay'adda qaranka ee xilsaaran barakacyaasha iyo qaxootiga, runtii abaabulka weyn ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka maartay inagula jooga magangelyada ama qaxootiga in la helaay. Arrin aad iyo aad runtii aad qiimo weyn ula weeyaan. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic Aerial TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.